بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلتي wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada madaxweynaha banaynaya xilka maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor filla Soomaaliya ballamadii oo dhan waa uga baxday xasan sheekh albaabadu ka xirtay Qorqor wax alla iyo wixii uu ku bedeshay Qorqor inuu kursiga galmudug uu tartiib uga dago banaanka ka istaago arrimaha doorashada وما موقته إن لو قبضونه وعندنا كلامي يقارنوا مدحوين حسن شيخ محمود بلانك بحيرة ما لقى يا بابا مدحوينه هراء الجلمدك أمام مدحوينها حل كسيب بنينية أحمد عبد الكاري قرقر إنه شكل عيوم مدحوين حسن شيخ محمود ما سووش كسمر الدولة أود قرقر أولي حي وما أنت حسن شيخ قلقل جليكر تجودها الجلمدك بجرته محله بلانك علي قرقر oo kalifay inuu kursiga ka dago galmudug doorashada banaanka ka istaago maxay tahay sababta loogu diiday waxaan kula wadaagi doonaa arinta hadda u dhaxaysa xasan sheekh iyo qorqor iyo marxaladda galmudug hal kursi ayaa siyaasiyiin badan oo reer galmudug laga wada ballan qaaday kursigaas cidii la sii doona lama oga laakiin xasan sheekh qorshaha uu kala lahaa kursiga kaliya inuu ku damiyo culays kasta oo uga imaanayay deegaanada galmudug si ay ugu suurto gasho in uu liibaan shuluq uu halkaasi geysto ballan la'aanta madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadda waxay gelaysaa isla kooxdii isku raranka ahayd ee wada socotay arrimaha siyaasadda xasan sheekhna wada duulinaysay haddaba waxaan kula wadaagi doonaa marxalad adag oo gudaha madaxtooyada ka taagan oo salka ku haysa arrinta galmudug iyo xiisadda doorashada madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga filla Soomaaliya culayska galmudug uma sahlana sida culayskii koonfur galbeed oo kale reer koonfur galbeed si sahlan ayuu lafta gareen ugu dhaxmaray waxaana u suurta gashay qofka uu doono inuu baydhabo geysto kadibna uu siyaasiyiintii reer koonfur galbeed tartiib isaga damiyo laakiin galmudug waa ka xamaasad badan tahay uma jilacsana siyaasiyiinta lagu shaqaystay ee reer koonfur galbeed oo si sahlan laguma wada qanci karo hal mar siyaasiyiinta beesha habargidil hoggaanka maamulka galmudug sidee xasan sheekh u kala dabari doonaa siyaasiyiintii uu ku shaqaystay isla markaana uu liibaan shuluq ka dhaadhiciyey in ay la dhisaan doorashada liibaan shuluq ama hoggaanka madaxweynaha maamulka galmudug ayaa la doonayaa in laga hormariyo oo kadib la yidhaahdo waxaa la isqancinayaa doorashada markay dhammaato kadib maxay ka dhigan tahay taas waxaan arkay sheekh cali wajiiso ammaanaya puntland waa yaabay sheekh cali wajiiso puntland ku tilmaamaya inay tahay lafdhabar oo aan lagu degdegi karin waxaan arkay isaga oo maamulka puntland ku sheegaya in filla Soomaaliya ay ku qasban tahay ixtiraamka garowe ileen haddaad awood la soo baxdo qolada xasan sheekh qasabay ku taageerayaan barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu alla idmo intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa macluumaadka taagan markale ku soo dhawo YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro haddii aadan ku cusbayn oo hore noola joogtay mahadsanid soo dhawaada madaxweyne xasan sheekh wuxuu ballantii uga baxay ninkii qoorqoor ahaa waa madaxweynaha galmudug hadda banaynaya maxaa lagu ballamay maxayse tahay sababta ballanta looga baxay uguma cusba ballan xumada madaxweyne xasan sheekh mar kasta ayaanu maqalnaa mar kasta ayaa dhagaheenna waxaa ku soo noqda xasan sheekh oo ballantii uga baxay xasan sheekh oo ballantii uga baxay hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta mucaaradka waa ninkii ka soo dhex baxay 39 musharax oo ballanqaadyo kala duwan u sameeyay dhammaantoodna ballantii uga baxay madaxweyne xasan sheekh waa ninkii dhabarka ka toogtay ninkii isaga oo ka cararaya farmaajo ku soo dhaweeya marinaayo ma waxaad u malaysaan xaaji muuse suudiye lexday inuu qanacsan yahay odagu waa iska samirsan yahay mooyaane wallaahi xaaladda muuse suudi iyo xasan sheekh ma malaysan kartid ceebaa ka dhacday muuse wuxuu weeraray madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ninkii uu farmaajo ku bedelana wuu ku xumaaday marka afkii shalay uu ku yiri maxamedow soo bax ninka lagu bedelay farmaajo haddana ma dhihi kariyo soo bax maxaa yeelay odaga waxay ku noqonaysaa waxuunan ummadda soomaaliyeed la hor imaan karin wejigaa ka gubtay si kale waxuma taqaanidii cid uu ballan uga bixin madaxweyne xasan sheekh ma jirto maanta qorqoray saaran tahay waxaan arkay odagii qorqor ahaa oo xanaaqayo abaabul wada oo galmudug dhexdeeda furfurin iyo abaabul ciidan ka dhex wada waxaan isku dayay bal inaan ogaado sababta keentay inuu qorqor madaxtooyada ka sii jeesto
wuxuu codsaday qoorqoor si galmudug uu bannaanka uga istaago doorashada galmudug uunan ka qayb gelin liibaan shuluqna meesha loo banneeyo wuxuu yidhi waxaad iigu beddelaysaa wasiirka gaashaandhigga waxaad iigu magacaabaysaa ninka la yidhahdo saadiq john maareeyaha dekedda hebel hebel ayaad iigu magacaabaysaa safiir laba ah intaas ayuu miiska saartay iyo lacag kaash ah xilligan aan kula hadlayo $1 akoonkiisa kuma dhicin wasiirkii gaashaandhiggan xasan sheekh wuxuu yidhi aniga saadiq john wasiir gaashaandhig uma dhiibanayo hadduu qorqoor rabo in wasiirka gaashaandhigga qof loogu magacaabo hala yimaado qof aan saadiq john ahayn waxaana ognahay saadiq john inay si aad isugu dhow yihiin qorqoor sidoo kalena uu ahaa dadkii sida weyn siyaasadda qorqoor u difaacayay ma ogola qorqoor qof aan saadiq john ahayn in wasiirka gaashaandhigga la siiyo kursiga lagu gorgortamayo waa kursigii axmed macalin faki ninkii cayda badnaa ee siyaasiyiinta mucaaradka ee xasan sheekh dhaliirsan maalin walba dusha ka saarnaa kursigiisii baa lagu gorgortamaya sidoo kale isla kursigaasi waxaa laga ballan qaaday saabir nuur shuuriye oo isaguna ku saami qaybsi ah qorqoor iyo saadiq john abshir bukhaari ayaa sidoo kale kursigaasi laga ballan qaaday halka kursi waxaa la doonayaa in lagu qanciyo siyaasi hadda qarsoon oo xasan sheekh uu la doonayo loo badinayo siyaasigaasi inuu noqon doono wasiirka gaashaandhigga ninka uu la rabo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa nin isla qorqoor ku qabiila cid kale ma aha xildhibaanka la yidhaahdo cabdiraxmaan odowaa oo dhowaan safka xasan sheekh ka baxay mucaaradka ku biiray ayuu xasan sheekh wuxuu doonayaa inuu wasiirka gaashaandhigga ka dhigto soo ceshto waa nin reer xaaji saleebaana waa ninka maalmo ka hor xasan sheekh uu lahaa dad waxaa u xun kuwa mucaaradkana u cararaya madaxtooyadana u soo cararaya ragga uu ku dhaga hadlayey cabdiraxmaan odowaa buu ahaa iyo rag lamida marka odowaa ayuu rabaa inuu ka dhigto wasiirka gaashaandhigga qoorqoor ma ogolo odowaa waa nin reer xaaji saleebaana si lamida nin waxa uu ku qabiil yahay saadiq john saabir nuur shuuriyana waa lagu shaqaysanaya mooyaane cid xil u rabta gudaha madaxtooyada ma jirto odagu marka koox dhan ayuu heli doonaa waa qoorqoore xasan sheekh balanta uga baxay waxaana ka mid a saabir nuur shuuriye abshir bukhaari waxaa kaloo ka mid a musharax kale oo isaguna dhanka xamse ka socda oo saaxiib dhowlo ah xamse cabdi barre oo reer xaaji saleebaana arrintu aad ay u qasan tahay maareeyihii dekedana waa diiday xasan sheekh maxamuud in lagu qanciyo ama la siiyo qofkii uu la yimid axmed cabdikaariye qorqoor labadii safiirna waxaa lagu yidhi hadda diyaar uma nihinba ilaa culayskan uu meel u dhaco janawari la gaaro februari la gaaro 2027 ayaa arrimaha safaaradaha laga hadlaya dhaqaalihiina waxaa lagu xiray lacagii kaashka ee qorqoor loo ballan qaaday markii bangiga adduunka lacag laga helo ama culayskan hadda ciidamada midowda afrika ee dalka kasii baxaya iyo xafiiskan qaramada midoobay ee xirmay iyo halkaasi markii meel dhigo ayaa qorqoorna lacagta la sii doona lacagna ma hayo xilda ma hayo kursigiina waxaa la rabaa in laga qaato qorqoor cidluu taagaya abaabul kasta hadduu sameeyo qorqoor ma ka difaaci karaa xasan sheekh maxamuud magaalada uu samray maalin bay fursadda qorqoor gacantiisa ku jirtay laakiin maanta maya qorqoor maalin ayuu lahaa fursad uu xasan sheekh isaga dhiciyo taageero xooggan uu ku haystay gudaha galmudug habar gidir baa garab taagnayd cayr saleebaan iyo sacad qabaa'ilada kale ee la degan galmudug ayaa iyaguna garab taagnaa qorqoor waa lala safnaa si sahlan ayuu xasan sheekh isugu dhiibay una aaminay waddada maanta u furan qorqoor wax kale maaha meesha uu aaminay wuxuu kala kulmay inuu qaato galmudugna uu ka wareego hadda kadib aan dagaalamaa xasan sheekha ballanta igaga baxay hallay garab istaago wallaahi inuusan cidna ku helayn xasan sheekh ballan male xasan munaafaqaa la yidhaahdaa taariikhuu leeyahay qofka maanta kabtiisa tola qofka maanta kabtiisa tola karfintiisu tolayaa isxaan ma qoro madaxweyneyaal ka horreeye qoorqoor ayuu si xun u galay marka qoorqoorna anigu la yaabi maayo lafta gareen sida loo galaan ogahay qoorqoor la yaabi maayo axmed maxamed islaam oo shaqo badan la qabtay madaxweyne xasan sheekh meeshii lagu tuuraan ogahay marka madaxweyne xasan sheekh ballan uu leeyahay ma jiro waqtiga unbaa uga lumaya kuwa maanta ka daba cararaye madaxweynuhu maanta hadduu kula fariisto berri isma taqaanaa waayahay allow saalaam warax
سعيد عبد الله الدني مركو سكبعيي معارضكii gudaha lagu dhex beeray ciidankii hubaysnaa waxay bilaabeen kooxdii xasan sheekh inay xutxutaan ama ay leefleefaan Puntland sheekh cali wajiiska caayida iyo gifka Puntland maalin walba la taagnaa wadaadkii la taliyaha u ahaa madaxweyne xasan sheekh wuxuu bilaabay hadda inuu yiraahdo Puntland waa laf dhabar Puntland ma aha in faraha lala galo Puntland ma aha in dawladdu ay culays saarto ma aha waa ninkii lahaa ciidanka qaranka meeshii la doonaa la geey karaa maxaa isbedelka keenay sideedaba dumujidiid markaad iska dhiciso waa ku ixtiraamayaan haddii laakiin aad jilicsanaato kuma ixtiraamayaan haddii madaxweyne xasan sheekh iyo xamza jileec wax looga helayo waqooyi bari ayaa wax uga heli lahayd hirshabeelle wax uga heli lahayd galmudug wax uga heli lahayd sideedaba xasan sheekh iska dhiciso wax ku leeyahay haddaad iska dhiciso runta u sheegto kalarka qabato xasan munaafaqa la yiraahdaa iska dhicin kaliya wax ku leeyahay inta kale adiga u baa waqti kaalumaya aan aragno halkay ku biyo shabato iyo wixii ku soo kordhaa nabadgelyo